waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenada in shirweyne xisbi lagu doorto tii baynu hadda geli doonaa. Inta aynaan gudagelin guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo hawlaheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Runtii way iska jiraan hadallo ah, waa aroos, waa cid baa loo tumayaa, waxay markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mid a xubnaha xisbiga inuu u furan yahay, xataa maaha golaha dhexe. Golaha dhexe musharaxiinta qudhow u furan yahay, musharax madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid a, oo xubinka ah, oo ergada shirweynaha ka mid a. Waad ogeydeen muddaanu soo wadnay, muddaanu u qabannay, muddo bila baanu lahayn ha la soo xeraysto wixii macluumaad, wixii looga baahan yahay ee shuruudaa, debaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo waqtiyo hore waxay inaga soo maray shirarka hore markay kusoo maray waynaad ka faa'iidaysataa wixii kusoo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu tartamayay karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhneed aanay jirin, waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay waxaanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaqsi ayaa noo keenay, cid kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jirin, xataa cid aanu ka diidin ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxaa wareegan wareegii labaad u soo gudbay oo shuruudii soo buuxiyay 2. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayna u baryayna inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaagga xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaam bay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyahay bay ku tahay, waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay, ilaa maanta halkaas u joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa, dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhira barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed, waxaa u tartamay halkaanu u soo hadhay hal shaqsi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya unbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa cidda ogol inuu 5 sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado mudane Muuse Biixi Cabdi gacanta taagto. Waa unanimous weeye 5 sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad
مدن وزير محمد كاهن أحمد محمد كاهن عدة أقول إنه شنت الصنادل صوص على النقود قدوم يكحون كبار الحسبة قعدتها تكت وهي الدجية وصيدوك له ويونان مسوي قدوم يكحيك اللبات لبات وحوش الرحان وإسنا الشرودي سبحيي مدانة أحمد عبد الحسين أحمد عبد الدارة وهي فريستا إساقونا ويونان مسوي قدوم يكحيك صدحات وحوش الرحان مدانة حسين آذن عدة ورنا خلك نهاية كعن ثلاثة وهي فريستا وصيدوك له إسنا قدوم يكحيك أفراد وحوش الرحان وأن عيد الله الشرحنين مدانة وزير محمد حسن سعد ساكن كعنت اللو تاوي وهي كعنت ديغا هل كان وحي نوغونا ماضي مس قدومي يكفي غندي حس بيغا لغا بلابا مانتا وأي بشو تهي شنتي بشا حس بيغا كل مية وحي يا شي مامل شن سنوضو عصب سي ودي دونا هدي إلهي عافمات كو قرسيو قدوميها كحيجينك كوبات لبات صدحات يا أفراد وآه رقا هلكا صوصا فن هلكا فريا عدي دي عيد كان مستيم مدينة مجرتو وحا أنو ما هذا غينا يرقيد هلكا فريدا سيدا كرامة إيا شرف تاليه احترام كاليه عيدكو دو موتيا وحا نكود رأينا بريتو شركو وصعونا يا وحالا سحين دونا وحبنيه قولا دحي وحان عطسان اينا مرها دي ايما كلا قرانا يو قولا دحي سيدا ديگا اما قبلد او كلا ليهين ان لا صوحو لو وادر دارا ان لا صوحو لو داد حسبيهانا ان لا صوحو لو داد كي حسبيه اللي ويقاني ان لا صوحو لو داد كا ان لغو اقون بود بود كا يو دول دول كا يو سوح سعود كا يو مالين بحسبيه ريسكي بيان وحا كالي او ان كدر دار مينا ديگان ولبا او قرن ايا تيرد اولي اي بقول كيبا لباتن بو كدو فان ايا او هبلو دمر كسودق ايا كسودق ايا دمر لغاما قبان دوانو يهي نغلا سو لقوين تيرد اللسي يهي عدي دمر كاللوقون دي آني كجريني يهي نغلا سو حبسامي نمكبا وهي وحانو دي اي مكانا oo afka gudoomiyaha iyo ku xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u geyn doona bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxay la tahay shalay baan u hadlay sidii maxaa ku raahdaa dadkii hore ee aad u hadli jiray oo dheereeyo maanta kelmad ma hadda qumaan u kacay anoo ka wakiila gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ka labaad ka saddexaad iyo ka afraad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulsho weynta kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xeelka xisbiga maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha kulmiye oo dhan haddii waad mahadsantihiin waana karaamayseen xil culus baa noo dhiibteen waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan haddaanu qaldanana saxdaanuna qabataan annaguna aan adduun qabsoono saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa qodobka labaad kulmiga waa xisbi ballaaran waxa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo la iskaga hor imanayo ra'yi kala duwan la midaynayo waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa
inay u dulqaadato oo u hoggaansato kulmiye bedelkiisu halkuu maray haddii kale kulmiye dhaba maaha hadduu ka xanaaqo codka layga batay oo ka dudo kulmiye dhaba maaha anaga hadii uu anaga wax naga tirsadana wuxuu leeyahay goray dhexe mustanbeedkiisii taageerayaashii intuba ciddii wax qoosata inay nuwaarino oo nu iswadano ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeer nu ahaato xisbiga in la ysku wado uu sidoo ahadu qaranka ku hogaamiyo oo ogaadaan taageerayaasha kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqliibada ku yidhi ina hogaami xisbiyadii kaloo jooga iyagoo qarankan u tulaaya inaynu taa ilaalinaaba waajib oo la xusuusnaado mar waan ku dardaarmaya waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka afar iyo tobnaad xeerka afar iyo tobnaad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha kulmiya labadiiba waa la igu doortay waanan isu taagay waxaa hubaalaa haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo odayka haddii ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqon doono taasina waa caddahay xisbiga guul baan u rajaynayaa iswadashaan u rajaynayaa qaranku kalsoonidu ina siiyey inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa cid kasta oo dhexdeena wax ka tirsanaysana waxay noo baahan nahay inaan iswadanno isu waarino kala garabsanno duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay intaasaynu soo marray xisbigu waa waayarag taasina waan ku dardaarmayaa aad iyo aad baa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu